مسؤولينتي عسبتال كقرقارة مقالة هرقيسا ياقبتي مناسبة لغو حسيي سنة قرودة لبادة كسو ريكتا عساسكا ايبت الداوين تعودرة ودنا هيا لغو مقعابة اندى قرقار ايكا ترسن عسبتال كقرقارة مقالة هرقيسا وحانا قيب تاسي مدد اي شقين يسي لبادة سنودة لغو دوييي دادا يتريد دو قار يسو كون ايا بغل قف و بغل كميدا ييهين عرور يرير وقار كود نوودنو حدنا اما دلولي وغورينا الكاسو حكا هلاقا اسمها هوسبيتال كقرقار زيد ابو بكر عبد الله قرقار هوسبيتال بكتر شمية انو وفايديو وددكا سومالي ملك ستوچو كتبا اما ودياريو دايس اي كهليان اما مالي كهليان وحيابيه ديبادي لوغو تكتري وايو دالكو هدي آنو لهاين inu isku filnaasho ama dad bulsho ay kan leedahay de wax kasta bay dibada ugu tageysay ayagoo dad isku filnaasho ka gaarin waxa la yaabaa still they are lacking behind ka caafimaadka uu ku ugu horeeya qofka aanu meel la gaarin u loo baahayn loo daweeyo saadirteed aad bir khaatiif tu maasiin kooxdeegna halkaas waxa ka hadlay doktor maxamed xasan iyo doktor god noqsonahay labada sano ee aynu furnay qaybta wadnaha indho gargaar oo isla kaashadeen dhakhtarro Hindiya iyo dhakhtarro Soomaaliya in lagu guuleystay oo la furay in ka badan 1,100 qof oo ay 100 caruur tahay kun kale dadka waaweyn yihiin qaar wadnahoodu xiran yahay iyo qaar wadnahoodu furan yahay ba oo caruurta ah dadka waaweyna waxa loo yaqaan angiography ama angioplasty ama pacemaker oo ah wadnaha oo xiran in xididdiisa la furo oo la geliyo maxaa la dhahay waxa loo yaqaan stand oo ah in meeshii markuu wadnaha haarta ku dhaco oo uu xirmo in la furayo oo la gelinayo mid ka ilaalisa inuu xirmo oo nolosha ka harsan haduu Ilaahay ugu tala galay inuu marka xididkaas uu furnaado oo qofkii markii hore wadnuhu xidhnaa ee xunjirtu xidhay laga furo oo qofkii markii hore ee neefta tuurayay ama maxaardaye chest painka ama maxaardaye laabtu xanuunaysay uu markaa hagaago oo qofkii noloshiisa caadiga ku socdo waxaanu ku dari doonaa oo ah maxaardaye future kana inaan xitaa amaliyad aynu ku sameyno oo amaliyadkiina aan meel loo tagin guud ahaan waxaan jeclahay in aan gaarsiino baaq dhaqtarada in Soomaaliland ku dhahan iyo meel ka sabar dhaqtarada la shaqeeya in loo dadaalo hadii laga helo xanuunkaas xanuunadaas coronary artery disease ka in loo soo diro waa center fiican baan isna natiijada aan gaarnayna waa mid fiican tiradu ma badna waxa badan oo waxa jira hor jooga waa arrin cusub oo dhulkeena ku cusub si loo hirgelin lahaa shaqaalaha tababarka dadka waxan cilmi waliba yar yihiin moogtahay aan qalabko isaguna qaliya waxa soo dhanba naga hor jooga laakiin imika waxaan oran karaa waan ku goleysanay inaan sameyno center xagga wadnaha ah oo qaybtan coronary artery disease ka de tirada la sheego waa tira fiican laba sanood gudaheed waana sii biir doontaa insha Allah markay dadku fahmaan dad badan baa imika yimaada emergency wixii ah infarct markay sameeyaan in la soo diraa fiican waa saagaarnaas ka dunida oo kulka hadii qofkii maartay laga gaaro injirta laga saaro waa indication ka ugu fiican way taasi isaguna geystiisa halkaas waxa ka hadlay Dr. Fifeik kamid dhakhaatiirta ajaanibka ee ku takhasusay cudurrada wadnaha waxaan u hambalyeeyay muddadii labada sanadooda gudaha laga gaaray hawsha laga shaqeynayay isaguna si gaar ah u mahadceliyay Dr. Cabdiraxmaan Okombe oo Xuseen laf dhabar u ahaa aasaaskii qaybta lagu dabiibo caruurta yaryar ee wadnuhu daloolo isaguna sidoo kale Xuseen dhakhaatiirta iyo hawlwadeenada kale ee caafimaad ee la shaqeeya ay sabab u yihiin shaqada laga qabto qaybta lagu daweeyo caruurta ku soo dhasha wadnahooda daloolo ama xidhan geestiisa halkaas waxa ka hadlay gudoomiyaha cusbitaalka gargaar Dr. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Okombe runaantii waxa weeyaan inaan xusno waxqabadkii labadii sano ee aanu qabannay wixii aanu qabannay inaan sheegno oo aanu deegaano guulihii la gaareen iyo talabaad inaan dhiri gelino shaqaalihii Soomaaliyeed waa runaantii markaad eegto waxa weeyaan markii hore hawsha inta badan waxa qabanaya ama gacanta ku hayo ahaayeen dhakhaatiirta Hindida iyo shaqaalaha Hindiya laakiin waxaan moodaa inay 130 ama 140 imka guushaan soo gaarsiinayno inay qabtaan hablihii Soomaaliyeed ama shaqaalihii Soomaaliyeed hawshii ay qabtaan la wareegaan
ee taasina waxa weeye waa guulka la noo soo biirsay ee runaantii sanadka hadii Ilaahay ka dhigo waxaan ku haweynahay inaan dhowr arrimood qabano oo tii ugu dhawaashay dhaqaatiirtii iga horeysay ma dhaqtar maxamed xasan iyo dhaqtar goodba waxa weeye dahalkii weyn la taagnaado ma hayn horumar la sameeyo way waxaan doonaa markaa in la bilaabo inaan furi karno wadnihii la sameyn karo oo xagga lagu qaban karo wixii xididadu xidnaayeen ama halbowleyaasha dhiiggu xidnaa u baahna in xidid kale loo soo talaalo oo wadnihii lagu talaalo ama xididadii furnaa u baahna in laga bedelo bal ay lagu bedelo waxyaalihii la sameeyay lagu bedelo waxyaalo badan noocaas aan sameyno ku talo jirna hadii Ilaahay ka dhigo oo la sameeyo qalliinkii guud iyo sidoo kale caruurtii reer ku dhalanaysay iyaduna dee qaabdarrida ku dhalanaysay ee wadnuhu in la helo meelihii lagu kabilaa wixii oo dhan taas waa qorshaha socdoo hadii Ilaahay ka dhigo Ilaahay nala qabto in sanadkan cusub ee 2020 inaan heli karno hawshaas wax kale oo aan doonayno iyadana aanu gaadhno waxaan ognahay imika aad looga dhaqaatiirta aad uga dhawaajinayaan ba aad u sheegay waxa weeyaan hadda jir dadka imanaya ama caruurta imanaysa waa caruur muddo badan xanuunka la soo nooleed oo la soo tacaalaysay oo aanay markaa dhib badan ay tahay sidii loo xalin lahaa markaa muhiim noqonaysa in caruurta loogu tago guryahoodii guryahoodii marka lagu gaari karin waxa weeyaan caruurtii reerada imika abo maxaa dhalatay kadib barbaarinta ku jirtay markaa iskuulada barbaarinta la ilaado ku jirta ayaan doonayaa inaan si joogto ah u tagno oo markaa la screen gareeyo la baaro si markaa loo heli karo kuwa la nool xanuunkan markaa wadnaha ay noo iimanayaan leeyihiin annaga daboolayna annaga bixinayna marka taana waxaan doonayaa ku booriyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba kuwii aan awoodi karin in la soo diro deetana qaar awoodaya ayaa bixin doona hadii Ilaahay ka dhigo ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee qaybta daaweynta cudurrada wadnaha ee inta gargaar Ismaan Axmed Ismaan Saabti Fargeysa.